xafiiska wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada ee gobolka Saaxil ayaa maanta kaga qayb qaatay maalinta dhirbeerista adduunka oo ku beegneyd 15 bishan aynu ku jirno in ay dhir tiro badan ay ku beeraan xafiiska cusub ee gudoomiyaha gobolka Saaxil. مسؤولين كثير سن هيدا هلا ما هدولو دا يا كراق يبقى دربيرستان أي سمايزي وزارة الديجان كي يسبدل كعملة دو. يسدوه وزارة الديجان كي يسبدل كعملة دا جبل كساحل. جمال شام علي أي كور مي حبك يسوق من قابيا مناسبات داسية ولبا درتن كلدوان أي كبيريان حافيز كجدوميها جبل كساحل. اليوم حنكون حصلنا مالتها مناسبات درتها قر هير قرن أو كوبيجر شنيتون كأبريل 2023 مالتا هالقدوجين وحويان إن درت وهوجا دلكا إنه إدارينه درتا ونلقنا واحد هاي مالتا كشكل من درت فائدة يوحيلها إنه فعسو وحيلا بدرنا كقريب قاتو سبدل كعملة ده وكنا عاد بقريب قاتا مركوا مال كوسنتان قرن كسمالان إن مالتا درلا بيرو. وقياها الدولة هوسين دقمة بربرة سهيب محمد علي يسدو كلا قدوميها جبل ساحل دكتور أحمد محمد حاشو يقولون هالك عسى هذا الكسود ومري أي الله بدو بسود ويدير بيرستان أي سميزي وزارة الديجان كي يسبدل كعملة وحنا تمامين إن لو باهي هي إن لقى غيب غاتو سيدي مجال بربرة ونقول الله هيد مجال عجارن برأدو تربضنا لجو بيري وحينو كبلوني وإنه كويبة فرني حرون تعصب جبل كا ساحل oo xarun cusub ah oo maamulkii gobolku ku dhan yahay in si buuxda loo dheereeyo lagana bilaabo ayaynu ma halkan isugu nimi inaga ma qarsoona dhamaanteen minjay madaxba faa'iidada ay dhireyntu ay leedahay khaasatan siiba inagoo ku nool magaalo cimiladeedu kulushahay waa wax diinteenu in amrayso dadnimadeenu in amrayaan in aynu geed beerno فائدة أولى هي الدجانكا يدتكا يعملنا وحوي وحنا يسوشيج إنه معها أشر بين الله سبحانه وتعالى كجهلنا ومع المية خير كبدنا عمل ونعكسن وياه ووح شرعتين إنه أمر يسوع قانون كان ينظام كان الدولة هنا أمر يو إنه ينبعد إنه يبرد إذا بعينه لرينه نرتعينه إلى علينه حنانينه كبعنه وحي لدق على ما ينا عينه لدق على إنه نيك جد لدق على ما جد شرا وأن محوها هاي فسهادية الردي فسهادية وي nafgooyay waa in nafgooyay weey geedku marka inaynu ilaalino oo beerno waa wax Ilaahay loogu dhawaanayo labada qaybood ee ah dawladda hoose iyo wasaaradda deegaanka oo iska kaashanaya maanta in halkan dhir lagu beero xafiiska gobolka dhinac kasta oo wajahadiisa iyo meelaha magdeerka dhaxiisaba oo markii la qiimeeyay ku baagay ilaa 300 geed u baahan oo la dhameystiri doono aad baan uga mahad celinayaa inay shaqada muhiimka ah maanta iyagoo xusaya 15 Abriil maalinta dhirbeerista maalinta dhirta iyagoo xusaya ay kaga qayb qaataan inay halka ku beeraan iyo meelihii kale magaalada u baahan tahayba in laga beero oo maanta ay noqoto maadaama maalintii dhirta tahay in dhir badan la beero sanadihii horena saynu sameeyay ahayd kuwi horena in sha Allah way noo kaceen kuwana dhirtana si fiican bay u kici doonaan wasaaradda deegaanka ayaa waxay ka qayb qaadatay dhirbeerista kala duwan ee ka socota gudaha magaalada Berbera gaar ahaan halku dhiga Berbera oo cagaaran oo nadiif ah kaas oo ay dawladda hoose Berbera mar walba gacan ka siiso sidii xaafadaha kala duwan ee magaalada dhir loogu beeri lahaa Muqtar Cabdiraxmaan Maxamuud telefishinka qaranka Soomaaliland Berbera.